بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. سلام قيمة بدن كديب وحن ما أنت صوب وغني هل كان هو تاجنا يتعب أختار كي ويا لي إنك حنين تا لقى ساري نبر كي كسو قاري قراعي يبولس كقراعي كسو قاري أرن أرنتي عادي عادو نحدين بدن ويه حنوم بدن إن مركور قف كلا قراعة ولا شردي له oo sidaas oo kale loo garaac maqnimada leh wax ka sii daran in kii dilay hadana uu jeelka ku hayay inta xiniintu dhimanaysay waxa sidaa la mid ah awl galay isnaanu maal dhaweey soo booqanay oo isagana inta isha ay ka galeen waxa weeye baqiiqi iyo xabadi lagu riday iyo fali dhawa ka gaaray kadibna lagu hayay ugu yaraan saddex habeen lagu hayay stationka lagu hayay oo ay ishi waxyeelo la gaadhay oo hadda u baahan tahay in ishi dib loo qalo ee lagana yaabo sida uu noo sheegay dhaqtarkii markii la geeyay ayaa hadeen waa in si dhaqsa loo geeyo dhaqtar professional oo indhaa la geeyo laga yaabo haddii dhaqtarka professionalka la geeyin lahaa in saacad gudaheed lagu badbaadin lahaa in dib gaadho ninkana lagu badbaadin lahaa xiniyihiisu bad qabaan ayaan dar aad u weyn weeye in xiniyaha laga garaaco raggii dumarkiina beerka iyo naasaa laga garaaco waa waxaan ina soo marin taariikh oo aad u fool xun waa arkayseen inantii la garaacayay waxaan runtiina taabatay oo dib noo xasuusay xanuunka aan ku aragnay inanka iyo dhibaatada gaadhay yacni uu la jiifo waxaa marka saddexaad ka sii daran in booliskii dhibtaa geystay dafiro oo qoraal soo saaro yaahdo nabaruu qabay iyo wax noocaasa haddii xataa dhibtu dhacday in dhibtii la dafiro ninkanu isagoo caafimaadkiisa qabuu yimi waa la garanayaa dhib baa ka soo gaadhay halkaasay ka soo gaadhay dhibtii noocaasay soo gaadhay waxay ahayd in marka hore aan dhibta loo geysan marka laba hadday gaas dhibi gaadhay in lala tacaalo waqti ugu dhaqsaa badnaa marka saddexaad in laga apologize gareeyo ninka dafiraya waxa uga sahlanayd inuu ka apologize gareeyo khalad baa dhacay waxa weeye ilaahay baan qaldamin dhibtaas gaadhay intaas ay ahayd waanaanu waxa weeye wixii dhiba gaadhay waanu ka xuna simple intaas ay ku filayd in la yaahdo ilaa dhibti dhacday intii nooca ahayd ee la isweydiin lahaa ee laga yaabay inay damiirkiisa bogsiin lahayd lama odhan ee weliba dafiraad baa loogu sii daray marka arrintaas runtii aan aad iyo aad uga digaynaa waxaanu leenahay ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka dadkii aa u dhaarateen ee xabadda isaga dhigayseen ee u dagaalamayseen ee ilaalinayseen haddaa laysaan oo dhibta noocaasi timaado yacnii sharci baa ku xadgudubteen diinti baa ku xadgudubteen nidaamkii dowladna ku xadgudubteen iyay dhicin mar dambe annagu waxaanu mar walba ku celinaynaa oo leenahay dadka hadday tahay taageerayaasha hadday tahay muwaadiniinta mar walba waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya dowladnimada ilaaliya dhib ha geysanina mudaharaadkan aanu ku ballanqaaday markii horena wuxuu ahaa mid silmi ah haddaanu berri ku baaqnana mid silmi aanu ku ballanqaadi doonaa mid aan dalka dhib u geysan baan ku baaqi doonaa mid aanu barro dadku inay nidaamka dawliga u soo bixi karaan oo ay u soo bandhigi karaan dareenkooda iyagoo aan dhib geysan ayaanu mar walba annagu taagannahay wixii dhib ka yimaada ciddii geysataa qabta waanaanu ka xunnahay waxaananu leenahay mar dambeyay dhicin aad baa mahadsan dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed